munaasabadan oo ahayd mid ay hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye ay ku soo dhaweeyeen garabkii dhalinyarada iyo haweenka ee xisbiga wadani iyo taageerayaasheeda oo si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxana munaasabadan ka qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay waxana munaasabadan soo dhaweynta ah ee loo sameeyay Samsam Diiriye iyo taageerayaasheeda ugu horeen halkaas ka hadlay xubno ka mid ah weynweynaha xisbiga kulmiye oo halkaas ka jeediyay hadalo ay ku maamuusayeen Marwo Samsam Diiriye iyo taageerayaasheeda إبراهيم عيديد يا نور الدين الشيخ محمد عاقل حماس يا سلطان إبراهيم أيا يبنى هالقا سكاد لي gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga kulmiye Marwo Saare Saleeban ayaa iyaduna halkaas ka sheegtay inay Samsam ku soo dhaweynayaan xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye sidoo kale intay madashu socotay waxa halkaas hadal ka jeediyay maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Suulteeka gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeec Timbiro iyo wasiirka xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in Samsam iyo taageerayaashu ay ku soo biiraan xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye qayb waxa uu leeyahay durooyinka iyo shabeeyada ka dhacay leeyahay uu ka dhigay laakiin sababada uu ka hadlay ee uu shacabka ku kala qaybinayo halkanka ee sababta waxay ka mid tahay sooyaalka iyo taariikhda Soomaaliland taariikhda ku jirtay oo uu dhiganayaa Xasan Sheekh Muumi oo aleeyay ahaa waxa uu heesta qaranka uu leeyahay waxa ku jirta geesiyaashii naftooda u soo saaray حقام كاي نقول له هاي سلف الدنيا سودي وحقك كمان يسا سيدنا وبه لنا هاي نزولين حمر يل وحقك له نزولين هذا نزولين وحتي ميل جاي سلي هاي ميل جاي اللي جاي هاي مرور بنا
wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo wasiirka xigeenka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada ayaa iyaguna halkaas hadal ka jeediyay sidoo kulmiye uu xoog badan yahay 17 kii maanta maantu kulmiye xoog badan yahay Soomaaliland maanta maalin ay ka rajo badan tahay ma jirto ummada reer Soomaaliland ummad qus la gelin kara maaha dalcad baynu saaranahay maanta Soomaaliland fik iyo buur bay ka baxaysa buur dheer baynu ka baxayna inay kulmiye uu doorashada sanadka helo waxay macnaheedu yahay inay Soomaaliland guuleysato intay madashu socotay waxa hadal ka jeediyay gudoomiyasha hay'adaha qaxootiga iyo hay'adda duulista iyo hawada Soomaaliland wasiirka ee uu ka wada warwareegi jiray ee markii mucaaradka ay taaban jiray in kana aan la taaban jirin hadday tiina maanta gacanta geliyeen wana si daba kale waxa raaca laba dacwo isu raacay farto waa maqli shanbaani dhaweyso ina kana aan ahraam ka ahdada wala usku aan usku leh wala dhalis waxaan la soo qaaday maanta waxa raacay faratoon oo dadkaaga la faray faratoon dadkiisu waa kaboora ma jooga dadkiisu waa kaageysa jooga dadkiisu waa kaboora jooga dadkiisu waa kaboora jooga dadkiisu waa kala saaro la heli kara jooga anigu dadku laas faratoon ka halay la sheegayo garan maayo علي والله قرني اني ملا كنت صدي ملا كنت صدي ملا وصدي الله قرني فرطان تبكى في الشمال انا ونرن ويرد من دون وضيه دي وغيره وسيد هذه لو يرد من دون ودوبية بريكة لو يرد من دون حال بان وفسي ده وحا وغلها من مريك يوصدر الكفر waxa aanu siyaasadda isku haynaa rag isbiga wadari ka tirsan oo doonaya gobolka Maroodije inaan u mideysnaanin oo degmooyinka qaar ka mid ah garbahaar ku sheegaya warbal og hayno dambeyse wadanka inta hadhay idinka dhib aan ahayn kuma ogin baan leenahay waxa kaloo aan eri doonayaa inaan ka idhaahdo isbiga wadani Cabdikariim baa si fiican u tilmaamay midhihii ay noo keenay waa garanaysaan waxa meesha isku ururay kubadda waa garanaysaan waa tiimkii raseefka inoo ha jiray kulmiyo muddadu ku yara dheeraatay oo xilal doonayayba halkaa tegay maalin dhaweyta waxay soo bandhigay barnaamijkoodii ay tartanka ku galayeen 7 sanadood waxa la ii sheegay markay barnaamijka qorayeen labadeenii buug bay kolba mid akhriyeen oy doonayay inay inta wax ka soo saara ay barnaamijka dadka hor keenay inay ka dhiga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland mudane Saciid Sulub ayaa isaguna sheegay in Soomaaliland xilligan ay gelinayso xaalad doorasho uu ka qaalisan yahay kii hore ku jiray xisbina kuma guuleysto intii bilowday iyo intii aasaastay marka waxaan leeyahay Samsam iyo ciidankeeda iyo ciidamada dambe inoo iman doonaba gacmo furan lagu soo dhaweeyo waxa laga qeylinayaa waxa weeye fooshi baa muuqatay xurriyadda iyo ictiraaf fooshuna way kuushahay dadkii diidanaa ee ka soo horjeeday ee u arkayay hadday Soomaaliland xorowdo oo maalinkan maanta ah la aqoonsado inaanay jirayn hadday bari naga xigaan iyo hadday galbeed naga xigaanba ayaa waalwaalanaya Samsam Diiriye oo ka soo baxday xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa iyaduna halkaas ka jeedisay hadallo ku saabsanaa sababihii ay uga soo baxday xisbiga mucaaradka ah ee wadani leeyahay
gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye mudane Cabdi Casiis Maxamed Soomaali ayaa halkaas ka sheegay in xisbiga kulmiye uu ku guuleysan doono doorashada soo socota waxana uu intaas ku daray in xisbiga kulmiye uu hore ugu guuleystay doorashooyinkii dalka ka dhacay caawa waxa laga joogaa bil iyo 15 cisho maalintii xisbiga kulmiye uu safarka geysay intuu kaga baxay uu ka bilaabay magaalada Oodweyne kowdii bisha Juun bay ahayd خطبتي سعيد سلوك هي شكري بندره لبدا وزير هي هوغان كحزبه اي اود وينك كتشيريين حتى الدبو دقي ستان عاوة خطبتا اي تشيري ولا شيء سمسم بقول كيما بقول ويستبقيا بلا دبو دقي ستان سفر كاسي او ها سفر كي يقول هي حزبه كل مين بريها من بلابو او امي كانا ولا الكي وزير حجيكا وزير دعافماتكو إيو مرايها هي أدى دولستو إيا حقيقة لا أحد لما يسوي نقور حمان وحبضنا يتلم آمان وزير هذي كدب بيي وزير سعيد صلوك إيا قد هانتك يا حطي دماتو حق حزب الوقوف كستو حطي ووح وين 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 تلم آمين إن بدن بين فردينه مركا هذا الكعاوة إن أنا وح بدن أربا واجبة إن أنا هذا الكوح بدن أربا أي واجبة سمسم يو دمام بدن تخلص صعدة وحلا يا هي كسور دوادة قلب فرن وحد تمادين حزب جيني وحدو تمادين ولا الذي وحزب كل مية سومالي لانو دبايدي كسور رئيسي إذا كنا أنت لو بحنا إيه هالسنين بعض هيدين يمادة إن بدن أوكلنا وين أنت بس صعدة كل مية مجلسا كل مية إن قدام باكل مية أذا كل مية أنا كل مية إن قدام باكل مية سوما gabagabadii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye maxamed kaayn axmed ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland isagoo oo halkaas ka sheegay in samsam iyo taageerayaashaydu ay ka mid yihiin xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee xaqxagashada siyaasiga ee la xaqxagayna ay noo dul qaadano doorashadana si xaraal ah inay noo galno xisbigeena ay noo adkeyno inta kalena ay noo walaalalo noqono samsam يا رجي حبله النمدي عوا يود السعودين أي هل كان عنده سكون نبي حفلة أنا نور نبي ماموس كود أي نور نبي سيميل جل ماموس له أي نور صور دويرنا حسب كي كم يجيهم ملكي هيسا ماموس كيسا غرياش هيسا لقاه كابي كم يجيهم إذن هو كمان دوا إذن كمان إنتو أجد ما بيسون دويرنا عبد السلام قلبي دي بلشة تيفي هرقيسا.